dhalinyaro ah ayaa mowduuc waxay ii keeneen hadda ka hor inaan kala taray u baahan yihiin. Fikir aad u fiican buu ahaa, laakiin hadal ayuu ahaa weli, sababto fikirkaasi runtii aad baan ooga helay markay noqoto Soomaaliyan aad buu ugu yaraa. Laakiin qaabka ay usoo diyaariyeen ama ay ugu talagaleen iyo qaabka ku soconay labay kala. So marka fikradaha haddii la helo fikrado diyaarsan, tafaftiran, la arki karo, muuqdo cid kastaa maalgelin kara, xataa dowladaha banaanka maalgelin karaan oo maalgelin ku siin kara, shirkadaha waaweyn ayaa kula maalgelin kara oo banaanka Soomaaliya ka baxsan ayaa kula maalgelin kara. Laakiin ma tahay fikirkii fikir socon karo, may fikradaha dhalinyarada weli sida fikradaha loo qeexo ama fikradaha loo suuq geeyo, loo iibiyo, weli xirfadeeda Soomaaliya lama geeyin. Haddii la geeyina, dad gaar ayaa geystay oo iyaga ku shaqaysto oo aana dad kale u gudbin. Marka haddii xirfadaa la helo, waxaa soo bixi doona fikrada badan ee socda, ee hergelo, ee wax soo saar la ayaa soo bixi doona. Haddii marka aad taa samayn karin, fikrada professionalka aad samayn karin, waxaad samaysan kartaa, idku madax banaanaan kartaa inaad noqotid qof ah freelance, inaad noqotid waxa ugu dhow ee maanta dhalinyarada ay ku madax banaanaan karaan waxa weeyaan freelance, inaad noqoto. Tusaale kale, websaydyada freelance inaad iska register gareysid, professional ahaan waxaad qobatid, aad soo bandhigtid, aad ku shaqaysatid. Marka lagu barto, shirkado badan ay ku bartaan kula shaqeeyaan, hadhow waxaad noqoneysaa international professional, aad noqoneysaa maxay tahay, waad kasii gudbaysaa next level. Hadda Silicon Valley dhalinyaro Soomaaliya ka shaqeyso, dhalinyarada Silicon Valley ka shaqeeyo, xagee laga soo qaatay? Qaarba Hargeysa laga soo qaatay, qaarba Muqdisho laga soo qaatay, qaarba Jabuuti laga soo qaatay, qaarba laga soo qaatay Jigjiga laga soo qaatay. Asal ahaana waa dhalinyaro Soomaaliyeed. Yay u joogaan Facebook, ay u joogaan Google, ay u joogaan, haddaad geliso Google aad geliso af Soomaaliga kusoo tuura, iyagaa qoreen somaha. Sababta loo qaatay maxay tahay? Freelance ay marka hore isku dugaan geliyeen, kadib freelance ay ku shaqeeyeen, shirkadii ay maalmo waxay uga shaqeystaan, lacag yar waa la bartay, waxay designkii yaqaanaan, way design garan karaan, af Soomaaliga ku hadlayaan, Ingiriishka ku hadlayaan. Dhalinyarada waa la qaatay, waa loo yeer, waa la casumay. Silicon Valley may joogaan ka shaqeeyaan maanta. Sababtu maxay tahay? Bilow hoosay ka bilaabeen, ma garanaysaa, fikirkoodii freelance ay noqdeen, way dadaaleen, way dadaaleen, shirkadihii wayna xiriir la yeesheen, way la shaqeeyeen, qaarba waxay kula shaqeeyeen frontier, kula shaqeeyeen lacag la'aana. Maantan heer bay ka gaareen, malaayiin lacag ay qaataan. Marka meel hoose ayaad ka bilaabi kartaa, kali adoo telefoonkaada bis haysta ayaad ka bilaabi kartaa, fursadaha way badan yihiin. Serviceko kala ku bilaabi kartaa, Facebook oo kala samaysan kartaa, YouTubeka samaysan kartaa, podcasta soo baxda maanta oo baan u baahneen inaad soo fariisato oo lagu arko, cod kali aad duubi kartaa, baad lacag ku samayn kartaa. So marka siyaabo badan ayaad xornimo waqti, xornimo dhaqaale ku gaari kartaa, laakiin meel kasta iyo tilaabo kasta caqabad ayaa ka sokeyso, waxaad u baahan tahay entrepreneurship mindset inaad leedahay, inaad maskaxiyan ahaan dhisan tahay, caqli ahaan inaad kobacsan tahay. Iskama timaada inaad kobacdid, iskuulan aaday, jaamacadan soo qaatay, BHD soo qaatay, ma ku kobcaysid. Kili taas waxaa lagu soo baray sida aad cid ugu xamaala ugu noqotid oo ugu shaqaysad mushahar qaadatid. Laakiin sidee baad u noqon kartaa ganacsada madax banaan? Waa inaad adiga isbarto, bugagta waa inaad akhrisaa, waa inaad koorsooyin raadsataa, waa inaad ku xirnaataa dad entrepreneur ah ee dhiirageliya. Qofka entrepreneurka ah wuxuu noqonayaa energigiisa siinaya inuu noqdo dhiirageliya, wuxuu barta inuu dadka u gudbiyo. Marka dhalinyarada waxay ku noqon karaan in ay dadaalaan, samraan, wax badan qabtaan, hore u socdaan, fikrada la imaadaan, fikradihii dhammaystiraan, fulantaya ku shaqeeyaan, way gaarayaan. Laakiin waqti u baahan tahay, dadko dhan kama bixi karaa. Saidi sheeg waa boqolkiiba hal ama laba ayaad kasoo baxayso. Haddii guushu wadada lahaan lahayd laska maro, micno ma samayseen? Qof walba uu mari lahaa, u gaari lahaa, cid kasta way gaari lahayd. Maba la sugu maan lahaa, halkaa soo fariis ka sheekay lama dhihi lahayd. Aad iyo aad. Waxaa kala reebay waa dhihi karaa, waxa weeyaan waayo waxa la kala reebay oo keliyaat oo maanta aan dhihi karno bulshada waxa waa dadaal. Qof walba intuu rabo, haddaa maanta rabto inaad dhaqaalo samayso, hadda maarata inaa wax fildiga aad u baahan tahay inaa aqoon u korosato heer ka gaarto, wax kale kaaga ma xirna. Waxa keliya ay kaaga xirantahay waxa waa dadaal iyo inaa go'aan lahaato u dhaqaaqo.
قف وينو آمنو إنه واحد بس ما ينكره كان عصدا إنه قنكره واحد وين ميرو بالعكس ما ينكره هدي آد ما أنت واحد ويان آد آد أبا أنت عينا السوشيال ميديا وكذا العكس اللي يسوي كذا وحرفت يتهان أنت على ذه بس ما ينكرتها وين بس فضول برد على كل سمين كرتها أنت مركز فرصة إنه هاي صو وحرفت هذه كلني أنا هو كوبنت هاي واحد وين إحنا من سنة هنا قد واحد وين قصة ما ينكره نحن تي واحنا من سنة نعاوح بدنا كفاية عندي استاذ حلوة